maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وقيب تاني كلا فصل كاني طبناتك أيام كنا مادتنا في صوماليا ولي waxaan ku jirnaa marka tusaalayaal inaan ka soo qaadano gaar ahaan qaybta oo mataqaana buuga suugaanta hore waxaan soo qaadanay suugaan oo ah guurow ayaan soo qaadanay haddana waxaa meesha mataqaana noo saaran oo tusaale ka soo qaadanayna suugaan ah saarka iyo habka loogu luuqeeyo saarka iyo habka mataqaana suugaanta Soomaaliga inuu saar ka mid yahay horta kow ardayga mataqaana inuu ogaado waa muhiim waxaan rabnaa marka casharkeenan cashar walba intuuna bilaabanin ka hor macallin waxa buugeena ugu horeeya oo ciwaanka casharka ama mataqaana ku xiga in buugan uu leeyahay ama casharkan uu jeedo oo mataqaana raadinay ujeedooda koow meesha mataqaana oo qoran waxa ardaygu markuu casharka uu qaato uu fahmo waxaan rabnaa inuu ardaygan uu garto erayada cusub horta casharkan haday ku jiraan inuu mataqaana uu garan kara ardayga eray cusub oo af Soomaali ah oo una ardaygan hore u aqoonin erayga markuu cusub aan leenahay loogama jeedo eray af Soomaali ku cusub waa eray jira oo af Soomaali ah hore u jiray marka ardaygan dhigiisa ku cusub oo una hore u maqli jiray inuu hore u maqli waayna waxa keenaya ko deegaanada kala duwan ee mataqaana aan ku noolnahay geeska Afrika dawladahan mataqaana af Soomaali ku hadlo dhan in ay eray ay ku kala duwan yihiin marka eray oo abwaankan isticmaalay gobolkan jooga inuu mataqaana ardaygan gobolkan joogo inuu soo aqoonin laga yaabo marka eray cusub oo af Soomaali ah inuu ka barto marka muhiimadda gabaygan hadda mataqaana wasaarka xooga saarayo waxa kamid ah erayo cusub in laga baranayo cashar walba oo Soomaali ah oo casharadana kamidana waxa kamid ah in erayo laga baranayo saan hore u soo sheegnay oo orada buugeena koo wuxuu ardayga uu ka baranaa muhiimadda maadadan loo baranayo waxa kamid ah in la helo erayo cusub erayada af Soomaaliga inay wada dhaxgalaan oo bulshada ay wada isticmaasho oo dadkeena mataqaana dhammaan ay luuqadeena ay noqoto luuqad aan wada leenahay oo wada isticmaaleen oo naga wada dhaxaysa marka erayo cusub ardaygu uu ka barto waa muhiimadda kale aan rabno ardaygeena inuu kasi karo inuu mataqaana horto inuu kaso oo uu garto fahmo kaso garto inuu mataqaana waxyaabaha uu ka hadlayo saarka uu ka hadlayo marka saarka aan qaadan doono oo Areys Ciise Kaarshe uu tiriyay ninka aan ka taqaanin oo ah gumaysi iyo gobonimadu ma laba la iskarab dhigaa in gumaysi dadku uu ku jiro in gobonimo la aad ma laba la iskarab dhigaa saarkan ka hadlaya ardaygan horta inuu garto erayada ku cusub waxa mataqaana uu ka hadlayo ujeedka abwaanka intaan soo gaarinba luuqad ahaan horta uu fahmo marka fahankeeni waa labo marna waa luuqad ahaan marna waa ujeedo iyo waxa meesha uu keenay iyo waxa uu ka hadlayo iyo wuxuu xambaarsan yahay salaamkii wadaniyeed xambaarsan kii akhlaaq iyo qiyam diineed xambaarsan kii mataqaana ay fariimo oo wanaagsan kii baari waalideyn oo mataqaana ilmuhu inay waalidkood baar u noqdaan xambaarsan mid walba fariin mataqaana dhambaal uu mataqaana u sida dhambaalkii inteena ku tagin ba ardaygan inuu garan karo horto waxa uu yahay garto waxa ay ku kala duwan yihiin maansooyinka kale wuxuu uga duwan yahay gabay mataqaana saar maansooyinka kale suugaanta kale afka Soomaaliga waxyaabo uga duwan yihiin dhammaan waa ujeedooyin aan rabno in la gaaro casharka dhexdiisa aan ka barano marka casharka aan bilowno waa in ujeedooyinkan ugu yaraan saddexdan ujeedo waa in noo xaqiiqoobaan oo casharka dhexdiisa ay ka xaqiiqoobaan haday ujeedooyinkan ay xaqiiqoobaan waxaan leenahay waa si wanaagsan ay mataqaana wax u qabsoomeen waana la gaaray mataqaana danta aan lahayn hadii laakiin casharku uu gaarsiin waayo saddexdan ujeedo waxaan leenahay waxa meeshaas ku jiro gaabis marka waxaan rabnaa macallin in gaabiskaas meesha uu ka baxo casharkeenu wuxuu u diyaarsan yahay saddexdan ujeedo in la gaaro waxaan ku gaari karnaa waxa kamid ah koo ardayga oo u sameeyno wax qabadyadii sida rasmiga ahaa ee mataqaana buug u dejisnaa inuu uga qayb qaato inaan u diyaarino in aan ku hagno ardayden inay iskaashadaan in aan ku hagno ardaygeenu inuu ka fikiro mataqaana wax uu arko ama loo sheego ama uu akhriyo in aan u sheegno ardaygeenu inuu si xor ah
wax u qoro una hadlo inuu mataqaana qoraalkiisa u samayn karo in ardaygan wuxuu u akhriyay uu asaga mataqaana nuxurka uu ka fahmay uu ka qori karo soona koobi karo mataqaana wixii meesha ku jiray xikmadaha tusaale waxqabad waxaa noo bilowday waxqabad ayaa cashirkeena mataqaana ku bilowday waxqabadkan muxuu ka hadlayaa waa sheeko dheer oo sheeko xariira ayaa meesha kugu qoran sheekadaas oo ka hadlaysa waagii hore iyo dadku suu u noolaan jiray waxaa meesha marka taalo waxaan ka hadlaynaa cashirkeennii waxqabad ayaa mataqaana aan ka hadlaynay oo ah cashirkeena hore ciwaan waxaan usoo qaadanay xarays ciise kaarshe gabaygiisii gumaysi iyo gubannimo haddana meesha waxqabad koobaad aan ku bilownay sheeko la yiraahdo mataqaana waagi hore iyo aadamaha isu noolaan jiray in mataqaana duurka lagu noolaa xiriirka ka dhaxeeya maxaa wax qabadkan wuxuu adeegayaa midii ujeedooyinka aan dhahaynay waa in la gaaro arday wax inuu fahmo oo uu baraarugo oo maskaxdiisa marka waa mid maskaxdiisa lagu gelinayo firfircooni inuu soo kaco oona ahaana arday fasalka dhexdiisa ku caajisan oo mataqaana casharka uu xiiseeyo markaasaa waxaa la leeyahay sheekadan akhri sheekadan oo ka hadlaysa noloshii hore waagi hore iyo bini aadanka siduu u noolaan jiray waa ogtihiin aad ay suugaanteenu ugu badan tahay gabayga dhiirigelinta ahaa ee mataqaana sidii maxamed ibraahim warsame cadraawi beri baa dadkuba qaawanaa dibad ku noolaa oo ay daaqayeen cawska iyo darista geedaha dareemada marbay ugu koreen doodka buuraha dalambaabi iyo guuldariyo doog cunadiisii dan baa gelisay inay raadiyaan nolol ka dooroon marka maxay gelisay kow dadkii inay mataqaana ay samaystaan inay ugaarsadaan xirfadda ugaarsiga adduunyada ka jirta weligeed ugaadhiyo markii ay dabteen daaradii iyo cawshi markay mataqaan daaradii iyo cawshi iyo baali inay soo dabtaan ay ku bilowday waa nolol marxalad qaab bilaabatay qaab bilowday oo mataqaana oo nolosha kusoo bilowdu noqday marka sheek xariiradan uu akhrinayo inuu isbarbar dhigo hadda waxaa laga hadlaya cashirkeenu ah gumaysi iyo gobannimo waa labo isbarbar yaalla marka labada gumaysi iyo gobannimo koodebaa u dhow duurku jirki koobaadaa mataqaana u dhow ilbaxnimada iyo adduunka iyo meesha hadda uu mataqaana ugu socdo marka isbedel ma yimaado oo qofku gumaysi ku jiray gobannimo ma gaari karaa hadday markaa kala fiican yihiin maxay ku kala fiican yihiin hadhow isbarbar dhigi doonaan sheekada marka waxay iftiiminaysaa dad aan mataqaana duur ku jiro oo nidaam lahayn oo marka sidaas oo kale marka ay gaareen xoolo dhaqashada haddana maxaa kusii xigay xirfadii oo mataqaana ugaarsiga waxaa la soo galay xirfad xoolo dhaqashada oo mataqaana adduunyada markii ay dhaqdeen orodkii meyndiin markii ay haddana xoolaha ay dhaqdeen orodkii weliba aysan deynin markay soo gudbeen haddana maxay soo aadeen beere inay mataqaana ay tabcadaan hadday ugaaras ka soo gudbeen xoolo dhaqasho ka soo gudbeen waxaa waaye ugaar mataqaana beeraley ay soo gaareen damac baa hoggaanka u qabto door labaad raray mar labaad haddana waxaa sii wada bini aadanka waxyaabaha isaga uu raadinaya marka laakiin maxaa waaye in la tegayba mataqaana hawada meel ka sareysa in mataqaana la leeyahay dayaxan soo tagnay laakiin qofka dayax tagay iyo ardaygeena Soomaaliga casharka qaadanay maxaa farqi oo noo dhaxeeya waa inuu ardaygeena ogaan kara marka farqiga u dhaxeeya inay aadam wada yihiin wada siman yihiin waxa dad u dhaxeeyna dadaal u yahay marka aayadaha quraanka iyo axaadiithna ma baran inaan quraankiisa iyo xadiidka iyo islaamnimada aan ku fiicnayn oo marka aanan aqoonin oo taas aan wax aan aqoon aan u lahayn laakiin cilmiyada adduunyada ee biyo dhamaystiray cilmiga adduunyada dhamaystiray oo shahaado qaato dadku wada aqoonsaday shahaado ka qaato dadku dhan qofkaas oo professor waa kida leeyahay laakiin quraankiisana ma yaqaan xadiiskiisana ma yaqaan waa ruux indhalo oo kiyaal qaata wax miyo arkaya oo qof indhalo oo kiyaal u galay dama wax arkaa maya marka waxa waaye taas maxay marka u adeegeen in qofkeenan oo mataqaana masafada ayada abwaankaas uga jeedo in qofka bini aadamka waxa nooleyn kara ruuxdiisa ay tahay in akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa inay tahay marka si aan cashirkeena aan ugu xirno intaas tusaale aan soo qaadanayno waxa waaye iyo sheekadan iyo mataqaana saarka aan qaadan rabnay ee gumaysi iyo gobannimo waa isbedelka bini aadamka ku imaada iyo inaan hal meel aan la taagnaanayn ee mar walba u imaanayo qofku inuu marxalad ku jiro marxalad kale u gudbo marka sheekadan ardayga uu akhrinayo wuxuu ka faa'iidaa maskaxdiisa mataqaana in ay furfurto kadib sheekada waxaa ku xiga hadana weydiimo kale ayada wax qabadahay akhriskeeda hadana ayada waxaa ka sii dhalan doono su'aalahaas markuu xalliyo kadib ayuu marka wuxuu ku tagi doonaa cashirkii qaabka loo fahmaayo iyo qaabka loo gudbinayo inta aanan gaarin marka waxaa ardaygeena lagu baraarujinayaa inuu mataqaana in badan u akhriyo sheekadan markaana uu su'aalaheeda u ka jawaabo waa isla sheekadii oo socoto oo dheer kadib wuxuu mataqaana uu ka jawaabi doonaa weydiimaheedii
oo kuwan ah weydiimahan oo dhan inuu mataqaana ardaygu uu xalliyo oo sheekadii uu soo akhriyay ee uu soo bartay ee uu mataqaana buugis uu soo qaatay inuu la yimaado in uu wax isu keeno wax uu kala qaado habar dugaag iyo say u noolaan jirtay iyo aadamigu suu u noolaan jiray iyo nolosha adduunyada mar haddii shalay guryo lagu mataqaana lagu hoyan jiray godad in mataqaana bani aadamku uu godad ku hoyan jiray geedo korkood bari jiray kabala'aan ahaa dhar uusa haysan maanta ilbaxnimada iyo meesha uu soo gaaray habka nololeed ay wax u marayaan in mataqaana uu bani aadamku uu qiimeyn uu ku samayn karo marka sheekada meesha waxay u taallaa isbedelada yimid isbedelka mataqaana bini aadan ee imaaday waay sabaraynta baashi markii qalab la sii daayay markab aan degayn iyo markii doonin lagu dhoofay marka wuxuu leeyahay markii dadkii ay heleen inay mataqaana maraakiib ay raacaan doonyo aan degayn ay raacaan hawada sare inay aadaan oo dayax mataqaana korkiisa ay aadaan ayay niman dalxiis ugu kaceen meel dusheena duhur kaliya bay sii socdeen daal lamayn arag dayaxa habeenkoo bartay degal fariisteen intaas xisraa markuu ardaydeena u tusaaleynayo wuxuu mataqaana uu ka hadlayay horumarka aadamigu uu gaaray tan maxaan ka hadlaynaa horumarka aadamigu uu gaaray sidoo shalay ahaa iyo maanta mataqaana meesha loo socdo marka wuxuu leeyahay dayaxa habeenkoo bartay degal fariisteen markii la leeyahay dayaxa korkiisa la tagay habeenkii oo bartay duhur kaliya bay sii socdeen daal lamayn arag hal maalin kuma qaadan dayaxay tageen oo say ku tageen macnaha waxaad arkaysaa psychology-aan dadkeena Soomaaliga annaga oo mataqaana aan intaas oo ilbaxnimo waag hore aan gaarin ayaa waxaan ogeynba qaab samaysanka koonkan ayaga oo ka qaybiyas qaadanaya diintooda luqadooda af Soomaaliga hodanka yaa waxa la arkayaa in fankooda hore uu kamid ahaaba inay ogaayeen sida uu koonku isu saaran yahay oo hadda markii qofkii daruurta tago uu cirka uu tagin oo mataqaana ay samadi wuxuu aadami uu gaari karo uusan ahayn illa bil wahyi maahin inuu mataqaana ay ahayn oo waxa soo dhan ay ka sareyso marka saas aawadeed ardaygeena waxaan rabnaa in marka fahankiisa iyo maskaxda furnaantiisa inay mataqaana kor ay u qaado markaas waxaad arkaysaa ciyaarahoodii ayagoo mataqaana ka hadlayo Soomaalideena hore inay leeyihiin waa ku mataqaana wiilka gabadha uu ku lahaa mataqaana sheekadoodii oo la dayax iyo daruurta madaba marna xidigaha dushooda ma wada degnaa marka dayaxa iyo daruurta madaba nafir wuxuu marka ay ku tusaysaa dayaxa iyo daruurta in la gaari karo xidigu ay ka sii sheeyaan marka samadana laakiin oo mataqaana ay ka sii sheeyso marka intaas oo dhan waxa laga qaadanayaa luqadeena iyo asalkeedii hore iyo aaminaada dadkeena iyo sida ay mataqaana ahaan jireen marka isbedelka aadamiga ay tusaale u tahay oo marka marxalad uu ku guuro marxalad kale uu dagayo intaas oo dhan ardaygeena marka suu ula soo baxo sarbeebaha iyo waxa ay aqmal dahaas iyo waxa kala duwanaashadaas iyo waxa ku jiro sidoo uu ogaado ayaa marka sheekadan ay meesha u timid oo casharka ugu soo horeysa oo gabiga ciwaankiisa noo qornaa oo na gaarin ayaa hadana wax qabadyada sidan oo kale marka casharkeena marka leena buugeena waa intaas oo cashar ama waa 20 cashar ama dhowr iyo 10 cashar buugteena marka aad ku aragto ma aha cashar oo kaliya waa wax ka badan ay mataqaana ugu wiisan oo cashar hal maalin bixi karo oo hal maalin la dhigi karo buuggeena oo dhan mataqaana kuma jiro bal wuxuu u baahan yahay muddo aad fara badan marka sheekadan noocaas oo kale ay mataqaana u hadlaysaa way su'aalaheedii ayaa socda oo laga rabaa in aan mataqaana aan xalino ayaa mataqaana la iska rabaa gabaygi hadda ayuu markaa noo bilaabanayaa saarkeeni uu tiri abwaan Carays Ciise Kaarshe horay waxaan u soo qaadanay Carays Ciise Kaarshe saarkiisi gumaysi iyo gobonimo waxa dhaxda ka soo galay sheekadii ayaa mataqaana aan rabnay intaas oo xigmad in ardaydeena ay ka faa'iideystaan hadda ay markaa waxay bilaabayaan Carays Ciise Kaarshe taariikh nololeedkiisii meesha uu ku dhashay fankii goorto bilaabay fankiisa sidoo ahaa waxyaabaha lagu xasuusan karo Carays iyo shakhsiyadiisii markaas taariikhdiisii markaas ay mataqaana ay baranayaan marka maxaan rabnaa meeshan mar waxayna baraysaa taariikhdeeni ma ay soo jireenkeeni iyo wixii mataqaana aan ahaan jirnay iyo meesha aan hadda aan joogno iyo waxaan u socono haddana isla markaas waxay mataqaana ay xumbaarsan tahay fikirka iyo nolosha aadamiga iyo isbedelada iyo waxyaabaha aan rabno inaan hirgelino ayadoo oo mataqaana aan ku hubaysanahay luqadeena aan ku meel marayno waaye waa saarkeeni gumaysiga gobonimadu ma laba la isgarab dhigaa isagii ayaa weli socdo waxqabadka saddexaad aan imaan waxqabadka saddexaad ayaan rabnaa marka saarkeena oo Carays Ciise Kaarshe habka ugu fudud ee arday aan ku fahansiin karno maxaa waaye yaan ka tagin ardaygeena habka ugu fiican ee maanta aan ugu dhigi karno waxaa waaye Carays Ciise Kaarshe asagii Allah u naxariistay codkiisii ku codeynaya erayadii iyo asagii iyo sidii uu yiri ay
u qoran tahay oo u duuban tahay ayaan gelaynaa maanta macallin marka waxaa noo fudud ardaygeena inaan u shidno si adduunyada mataqaana casriga aaladahan aan wax kalaba u isticmaalayno internetka markasta aan ku jirno aan uga faa'iidaysano in ardaygeena aan codka u shidno oo uu dhageysto markuu dhageysto uu garto inuu yahay saarka Carays Ciise ka bacdi uu qoro kadibna uu akhriyo kadibna uu fahmo markaas kadib waxa imaan karo ku dhaqan Carays Ciise kaarshe saarkiisa wuxuu adeegayay wadaniyada iyo in ay tahay gumaysiga iyo wax dhib badan ay tahay mataqaana xorriyadu wanaag marka xorriyad iyo wanaageed wuxuu dareemi karaa markuu inta uu barto ay amal falki ardaygu mataqaana uu la iman karaa iyo wixii mataqaana inuu asaga sayta u meel mariyo haduu laakiin intaas uu la imanin uunan akhrinin fahmin qorin intaas oo dhan suuragal marka ma noqonayso marka taasna waxyaabaha aan rabin la gaaro waxqabadkan marka ardaygan wuxuu leeyahay anigoo adeegsanayo aqoonta iyo way aragnimadan u leeyahay luqadda af Soomaaliga marka cid adeegsanaysa waa ardayga weydiimaan ayaa marka waxa la rabaa inuu xaliyo dhamaan oo wax ka qoro taariikhdii Carays Ciise kaarshe uu soo koobo ujeedka saarka uu soo koobo wixii oo dhan marka uu ka hadlo marka ardaygeena waxaan u diyaarinaynaa inuu noqdo qoraa wax qora akhriya kala furfura isu keena wax mataqaana oo cilmiga la jaan qaadi kara ilaa uu mataqaana wax teknolojiyada casriga oo uu isticmaalo mid luqadiisa hooyo ku qoran oo ku hadasha oo ku jira meel walba mataqaana uu keeri karo si uu meelaha kale u gaarsiiyo buugan guud ahaan haddaan soo koobno waxqabadyada ku jira buugan waa 8 waxqabad ayuu leeyahay 8 waxqabad ee buugan uu leeyahay laba ka mid ah waxaan casharka ay ka horeeyaan inta halka mataqaana inta kalena amba hal kamid ah ay 10 ka horeeyay inta halka ay kuwa kalena mataqaana 10 ay ka dambeeyaan buugeenan wuxuu ka kooban yahay marka 20 kaas 10 mid walbana intaas oo wax qabad ayuu leeyahay tusaalana 10 kaas ayaan u soo qaadanay weli marka ansii wada ardayga intii 10 marka asaa u soo dhigtay macna marka waxa la rabaa sidii aan hore u sameynay haddana inaan sameyno maxaan sameynaynaa 10 waa soo dhignay waa in aan sameyno qiimeyn ina mataqaana aan la nimaano oo 10 keeni aan qiimeyno 10 keenan in aan qiimeyno ayaan rabnaa ma ku qiimeynayna koo firfircoonida ardayga fasalka dhexdiisa ku yahay ma arday iska hurda mise waa arday 10kii la socdo oo mataqaana 10kii wixii aan maanta aan rabnay mira dhalkii aan rabnay gaari kara nala socday oo na baraarugsan 10ka dooda day jirta ka qayb qaatay qoraal haday soo qoray wixii loo diray sameeyay taas miya mise waa arday sifada miya mise waa arday mataqaana maqana jooga oo aan mataqaana la joogo ma jirtay shaqo guri ardayga uu qabtay hore loogu diray ama hadda fasalka dhexdiisa kaga shaqeey 5 daqiiqo aatiri oo uu qabtay ma jirtaa haduu qabtay waa fiican tahay ardaygeena waxa way mataqaana waxaan leenahay waa si fiican baan mataqaana u soconaa hadii laakiin uusan qabanin maya heerka xawaaraha akhriska maadaama waxaan baranay luqad ay tahay xawaaraha akhriskiisa ardayga waa sidee ma akhrin kara 10ka si degdega 15 daqiiqo meeqo ku akhrin kara 10 daqiiqo meeqo bagu ku akhrin kara xawaaraha akhriskiisa seeyay taas ayadana waa mid aan qiimeynayna ee la rabo in oo mataqaana buugeen uu qiimeynayo ee macalinna laga rabo in aan wax ku qiimeyno oo aan ku dhigno maadadeena qiimeynta mataqaana noocaas oo kala way heerka xalinta dhibaatooyinka haday dhibaato akhrisaday haysay maxaa xalismay shalay akhriskiisi iyo maanta isku mid miya xiisada marka hadda aan soo galeynay sida uu ka ahaa akhriska iyo hadda isku mid miya akhriska carabkiisa ma la qabsaday ardayga wax ma akhrin karaa marka waxaan fiirinaynaa akhriska see ku yahay ardaygeena ayadana waa mid aan fiirinayno way waxa kale aan fiirinaynaa dood wadaag dood ma ka qayb qaatay ardaygeena asagoo si cilmiyeysan oo protocol iyo anshax iyo asluub leh u hadlaya ardaygana si cilmi ah wax ma u diiday oo wax ma u aqbalay ma ka dooday dood mataqaana ma ka qayb gali karaa weydiimo ma ka jawaabi karaa ardayga weydiimo ma ka jawaabi karaa dhammaan marka casharradeena saas ku wada dul wareegayaan aan fiirina casharka kale noo xiga haddana waxaan soo qaadanaynaa maadays tusaale waxaan soo qaadanaynaa buugana waxaan idhi suugaanta ku jirta waxay iskugu jirtay mataqaana suugaan aad u fara badan waxaa kamid ah maadays ama riwaayado hore waxaan u soo qaadanay buugeena sagaalaad ka ahayd qeexida riwaayada maxaa tahay maadays oo maxaa tahay maadays waxa way mataqaana waa masraxiyada ama dadka oo mataqaana si jilid ah wax loogu sheego marka maadays ayaan maanta aan soo qaadanaynaa maadays shalay hadaan qeexidiisa soo maraynay maanta mid baan xulanay casharkeena maanta aan qaadanaynana waa maadayska la yiraahdo xorriye ninka yahay guursado
xorriyo ninka ha guursado waa maadays aad u ballaaran uu ku jiro fan aad u fara badan oo kala duwan heesaha aad u fara badan xilliga luuqadda afkeena hooyo aad hodan ku ahaa ee aad u tarmaayo u kobcaya kor ugu socday ayaa mataqaanaa la dhigay waxaa ku jira marka murti aad u ballaaran haddii dha marka xorriyo ha loo dhigo sanad waxaan u malaynayaa aad ay mataqaanaa uga badan yihiin cashiradeeda marka oo la dhaho sida aan rabno oo loo faahfaahinayo oo loo kala dhigdhigayo oo loo sharxayo ardaydan uga qayb qaadanayaan haddii la yidhaahdo xorriyo aad ay u badanay marka saas aawadeed haddana waxaan rabnaa riwaayadda xorriyo ninkay ha guursado inuu ardaygan uu qaato kadibna ay hirgasho intan qodobadan meesha noo qoran 40 qodob inay ansaxdo oo ka ansaxdo riwaayadda xorriyo fahamka ardaygan uu ka leeyahay inuu garto erayo cusub kow inuu mataqaana ka barto erayo cusub xorriyo riwaayadaas dharka badan ee heesaha faraha badan iyo fanka faraha badan iyo oraahiyada faraha badan ay ku jiraan markii uu ardaygan uu qaadanayo waa in uu ka helo erayo cusub oo asaga mataqaana ardayga ku cusub oo uu soo horay u aqoonin waa inuu ka helo garto nuxurka iyo waxyaabaha dulucda iyo waxa ku jira iyo riwaayadda waxa ay wiisan tahay waa inuu luuqad ahaan ardaygan uu fahmi karo halka dhowna aan soo noqon doono falsafo ahaan inuu fahmi karo laakiin hadda ujeedkeena waxa waaye nuxurka luuqadeed ee meesha ku jiro ardaygan uu mataqaana uu fahmi karo marka inuu garto mataqaana riwaayad horta waxay tahay gaar ahaan riwaayadda xorriyo waxa ay tahay riwaayadda xorriyo cid samaysay wixii mataqaana halka lagu sameeyay sidii nuxurka ay xambaarsan tahay mugga ay noo leedahay maxaa waaye maxaan ka faa'iideynaa erayo cusub maxaa ku jiro erayo oo mataqaana horay uu arday u aqoon muxuu ka heli karaa waxaas oo dhan ayaa waxaan rabnaa ardaygeena marka inuu ka barto ayaa macallin loogu talagalay riwaayadda iyo dhigitaan riwaayadeed iyo taas wixii xun waa tuuris wixii wanaagsanna waa aqbalis marka anaga waxaan rabnaa riwaayadda xorriyo inuu mataqaana ardaygeena uu garan karo sheegi karo siyaasadaha siyaalaha oo mataqaana loo curin karo siyaalaha loo curin karo habka ugu wanaagsan ee riwaayad loo curin karo habka ardaygan uu sameyn karo riwaayad marka waa inaan mataqaana aan ka baranaa haddii marka cashirkeena uu hadhowto ardaygan uu gaaro xilli uu riwaayadda uu mataqaana fahmi karo erayadeeda wax kala soo bixi karo sarbeebteeda fahmi karo uu fahmi karo oo kale haddana waxyaabaha ku xayndaaban uu fahmi karo sarbeebta iyo wax mataqaana ku jiro waxaan leenahay okay waaye waa fiican tahay haddii laakiin intaas la gaari waayo intan su'aalood hadduu mataqaana uu ujeedooyinkan uu xallin waayo cashirkeena waxaa ku jira marka musqaal marka saas aawadeed waxaan rabnaa in riwaayadda xorriyo ardaygan uu fahmi karo ujeedkeeda uu fahmi karo luuqadda uu fahmi karo sarbeebta ku jiro uu fahmi karo erayada mataqaana ku cusub intaana uu kala soo dhexbixi karo si ay ugu noqoto barbaarinta luuqadiisa ay ugu noqoto waxaan galeynaa waxqabad cashirkeennii riwaayaddii xorriyo ninkay ha guursado waxaa mataqaanaa aan gelaynaa waxqabadkiisa koobaad ee cashirka ayaa mataqaanaa aan gelaynaa waxqabadkeena koobaad markii aan galno bal fiir waxqabadkeena waxa aan akhrinayaa sheekadan soo socoto haddana waxaa ka horeeya sheeko in la akhriyo sheekadan waa sidii tiyaday oo kale aan sheegaynay cashirkii waa soo qaadanay ciwaankiisa waa naqaanaa waa riwaayadda xorriyo haddana waxaa ku xigo sheekada marka waxay u taagan tahay haddana maskaxda ardayga inay furfurto ardayga lagu soo jeediyo oo meeshii riwaayadda kaliya uuna aadin haddana dhan kale uu aado sheekadaas markuu akhriya kadib uu su'aale ka jawaabo sheekadan iyo riwaayadan haddana waxaa ka dhexeeya mar walba xiriir ayaa ka dhexeeya oo sheekadan habkay u qoran tahay iyo habkay riwaayadan u qoran tahay waxaa ka dhexeeya mar walba mataqaanaa xiriir ayaa ka dhexeeya oo ah xiriir luuqadeed ha ahaato xiriir fahan ha ahaato mid walba wax looga golleeya ayaa meesha loo keenay marka waxqabadyada haddaad aragto dhammaan waxqabad walba wuxuu ka turjumayaa intii aan soo sheegnay xirfad luuqad lagu baranaya ahayd tii akhriska qoraalka fahanka iyo dhagaysiga mid ka mid u adeegay marka hadda akhris haddaad aragto waxaan akhrinayaa koo waxay u adeegaysa mataqaana akhris markuu akhriyo kadib haddana waxaan doona waxaan qorayaa inuu mataqaana su'aalo uu mataqaana uu ka jawaabo ardayga su'aalo laga weydiiyey riwaayadan inuu ka jawaabo ama sheekadan mataqaana laga weydiiyey marka cashir walba wuxuu leeyahay hordhac ka horeeya waxqabadyada mataqaana tirada badan 8 waxqabad 9 waxqabad 10 waxqabad ee cashir walba aan ku arki doonaa marka sheekadan markuu akhriyo kadib ardaygeena waxaa u fudud marka waxaa bilaabatay riwaayaddii xorriyo
iyo dadkii mataqaanaa hal abuurka iska lahaa jilayaashii magacyadooda say mataqaanaa riwaayaddu u socotay aragtidii kala duwaneed ee laga qabay dadku markaas say u arkeen wixii ilaan adduunka waxaa la dhahaa waa maadays adduunyadu dadkuna way matalayaan adduunyadana ujeedo dhan ayadaaba waxay u socotaa hab masraxiyada isbedeladeedan faraha badan waxa maanta dhankan u socda berigan sidan oo kale marka waa sarbeeb oo lagu matalayo adduunyada oo dhan ama markaa dhacdo mucayan mataqaanaa lagu calaamadaynayo marka waa riwaayadan iyo uu gol lahaashadeedii dadkii soo alifay dadkii ku jiray habkii looga hadlayay wixii ay ahayd xilligii la dhigay taariikhdeedii wixii oo dhan marka ardaygeena intan ayuu gogolacayo mataqaanaa uu ka baranaya asal riwaayadeeni ayaa mataqaanaa xorriye ayaa socota xorriye ayaa socota oo mataqaanaa aan rabnaa ardaygeena si hordhac mataqaanaa inuu u qaato xorriye intaan la gaarin oo inteeda kale aanan gaarin kadib waxaa meeshan noo yaala waxqabadka saddexaad bal waxqabadkan fiiri waxqabadkan saddexaad ardaygeena waxaan rabnaa in uu ku barto dhammaan uu jawaabahan uu xalkooda u helo kow inuu barto horta riwaayadda xorriyo maaliska xorriyo iyo wax mataqaana uu yahay waxa uu ka hadlayo waxa uu xambaarsan yahay ujeedada riwaayadda xorriyo mataqaana inuu soo koobo oo uu ku soo koobi karo qoraal ahaan uu ku soo koobi karo akhris ahaan uu garan karo oo mataqaana fahmi karo ereyada cusub ee ku jira waxaan dadka qaar fanka waxay mataqaana ay aad u xiisan jireen ama mataqaana masraxiyada ay wax ku fahmaan waa kan dhahaynay Soomaalideena qaarkood markii ay rabaan inay mataqaana fariin ay gudbiyaan inta badan waxay ku gudbiyaan suugaan ay ku gudbiyaan suugaanta mar waxay noqotaa mid oo mataqaana tixa marna waxay noqotaa si tiraab ah marna waxay noqotaa si jilid ah oo qofka in mataqaana wax loo jilo oo loo matalo oo loo maadeeyo marka maadeyska iyo riwaayadda inta badan waxaa loo adeegsadaa sarbeebaha maldahan ayaa mataqaana loo adeegsadaa xilli dadka qaar waxay u badnaan jireen fanka inay mataqaana maadeysyada ay sameeyaan xilli qaarkoodna ay dhihi jireen maadeyska iyo riwaayadda mataqaana waxaa ka muhiimsan fanka kiisa kale marka qolobo iyo aragtideeda iyo qolo walba mataqaana midda ay difaacayso waaye laakiin hadda ujeedkeena waxa waaye ardaygeenu inuu riwaayadda xorriyo uu mataqaana xigmad fara badan uu ka qaadan karo af Soomaali uu ka heli karo isla markaa haddana uu ku jiro inuu qoro laga rabo magacyada meesha ku jiro magacuyaalada ku jiro naxwaha mataqaana meesha ku jiro xiriiriyaasha ku jiro waxaasoo dhan la soo bixi karo oo uusan noqonin arday oo kali oo ku eg inuu riwaayadda akhriyo ama mataqaana uu dhageysto oo kaliya habka ugu fiican ee loo gudbin karo marka macallin ujeedkeena marka waxa waaye habka ugu fiican ee riwaayadda xorriyo aan arday u bari karno habka ugu fiican waxa waaye maanta waxaan heli karnaa riwaayadda oo duuban ardaygan inaan u shidno oo aan tusno oo uu daawado markuu daawado marka uu ogaado xorriyo iyo cidda mataqaana matalaysa waxyaabaha mataqaana laga wada hadlaayo sida isku haday mataqaana ay jalayaasha isku macaaradayaan sida ay mataqaana isku waafaqsan yihiin waxyaabaha iskaga soo horjeedaan waxyaabaha isku raacsan yihiin intaas oo dhan mataqaana uu ku ogaan karo marka jalayaasha waxay mataqaana ay ku hal celiskoodii iyo dhammaan marka waxa lagu ogaan karaa habka ardaydeenu ay u fahmaan marka luqadda intaas ayaa marka aan ku soo gabagabaynaynaa cashirkeena qaybtiisa kale waa ilaa iyo kulanti dambe salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh